Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome Conan Academic. So the other Conan Academic. Haddi o bechka amarka ku horeysa soo booqatay, please subscribe and like bechka in YouTube and Facebook. Ashirkan maanta wuxuu ku saabsanaa doonaa double entry bookkeeping. Waxaan soo jeedinayaa anigoo Maxamed Faraxan. Ugu horeyntii aan ku bilaawnaa waxa loo yaqaan wellness bookkeeping. Bookkeeping is an art which is record the business transaction and significance and organized way. Bookkeeping wa artist ama shahan and for shahan business ka oo isticmaala kaaso lagu record gareeyo ama lagu register gareeyo ama lagu diwaan geliyo si hab ah wanaagsan oo organized ahan oo isku aadisan. Ugu horreyntii bookkeeping-ka ayaa loo kala qaadaa laba qaybood, labaas oo qayb oo kala ah qaybta ugu horreysa oo single entry system, qayb hal dhinac saameyn ku leh, iyo qayb double entry system, qayb laba dhinac saameynayso. Haddii aan soo qaadano qaybta ugu horreysa ee halka dhinac saameynayso single entry system, ayaa ah qayb actually incomplete, qayb aanan dhammaystirnayn ee aanan saameynaynin qaybteeda labaad ee transaction-ka ee double entry-ga ah. Sidaa daraaddeed ayay tahay qayb single entry oo hal dhinac bis lagu record gareynayo. Tusaale ahaan, cash-ka ayaa ah haddii cash-ka ay business-ka yarka ama cashness oo customer-ka wax ku gataan ama wax ku siiyaan, cash-ka ayaa mid lagu record gareynaya hal dhinac. Sidoo kale, accounted and personal accounted are maintaining for single entry. Single entry badana waxa maintain gareya ama isticmaala personal account ayaa loo isticmaala ama kaashishka yararka. Kan labaad oo ah double entry system ayaa ah mid lagu record gareya ama lagu register gareya, register lagu sameeyo ama lagu diwaan geliyo transaction-ga isdhaafsiga badeecada, kaasoo ahan mid saameyn kule ama saameynayo laba accounti oo loo baahan yahay labadooda, mid inay wax lacagta debit ka noqoto, midna credit ku noqoto, midna lacagta ay ku dirsoonto, midna ay lacagta kasoo baxso. Debit kan lacagta ay ku dirsoomeyso, credit kan lacagta ay kasoo baxeyso. For example, tusaale ahaan, haddii company ay kasoo qaadato bankiga lacagta kambaniga banka soo qaatay ee cash, kaas ayaa ah mid kambaniga lagu leeyahay lacag oo lacagtaas oo kambaniga uu ku leeyahay bankiga. So markii transaction-kan la dhammaystiraya, labada dhinac waa inay balance ay noqdaan oo mid kastaba la record gareeyaa si isku mid ah, debit and credit. Debit and credit rules, sharciyada iyo habka hab xisaabeedka loo raaca ama loo diwaangeliya debitka and creditka. Sharciyadaas ayaa ah debit has a correspondent credit and ever credit has a correspondent debit. Markasta ee aad record gareysid ama aad diwaangelisid xisaabeed badeecad isdhaafsi ganacsi, debit wuxuu la leeyahay ama wuxuu la falgalaa credit oo ahaa cagsi ku ah. Sidoo kale, markasta aad diwaan gelisid credit, asina waxaa cagsi ku ahan debit. Debit and credit rules ayaa ah debit inuu yahay kan wax receive gareeya ama kan waxa lacagta soo gasha, lacagta markii campaigning soo galeysa, salaan aan dhihi karnaa. Midda kale ayaa ahan credit oo ahan giver, kan waxa bixiyo. So markasta ay kambaniga ay wax hanti ahan ay soo iibsato ayaa ah mid debit ahan, markasta ay kambaniga wax qarashaad iska bixiyaan ama ayaa ahan giver. Credit ayaa marka qaarkood ah markuu kambaniga wax income soo galaayo. Sidoo kale, debit what comes in, debit ayaa ahan markasta waxa kambaniga soo galaayo. Credit what goes out, credit ayaa wax kasta ee kambaniga ay ka baxayo. Xasuusnaaw, kani waa qaab aad ku xasuusan kartid si sahlan
asadka and expenses debitku wuxuu ku sameeyaa debit entry ama marka debit wax debit entry istimaalays waxa ku sameeyneysa in labadaas asadka accounting asadkan iyo account xisaabeedka expense-ga in ay kor u kacayo sidoo kale accounting-ga xisaabeedka asadka and expense-ga ayaa credit marka entry ku sameeyid wuxuu hoos u dhacaa tusaale ahaan hadii asset company oo soo gatay computer computer-kaas accounting asset kor u qaadaya sidoo kale expense-ga hadii company-ga oo waxyaala oo expense oo galo debit entry-ga ayna kor ayuu qaadaya credit-kana wuxuu sameynayaa mid hoos u sameynaya sidoo kale liability and capital and income ayaa ah aksiga debit so debit waxaan ku soo aragnay inuu asset kan expense-ga oo increase ku sameynaya credit entry ayaa liability and capital and income wuxuu ku sameynaya increase debit asna entry marka wuxuu ku sameynaya liability-ga and capital-ka ayuu wuxuu ku sameynaya asna decrease waxaa ku fahmi doontaa markaan xisaabaad ahaan aan u soo sharaxno ayaa ku fahmi doontaa qaabkii isku qaadanayaan markasta oo transaction aad sameynaysid ama transaction aad diwaan gelinaysid waa inaa u fiirisaa business of point qaabka business-ka ahaan u registerinaysid waa inaa u registeraysa sidoo kale there should be at least one debit and one credit markasta transaction aad diwaan gelinaysid ama record aad ku sameynaysid waa in ay jiraan hal debit ahaan and hal credit oo isla siman laba xisaab oo debit and credit isla siman oo balance ahaan DC and EDA and LER waa qaab shaqsi ahaanteyda isticmaali jiray markii hore waxaan fahanka ahaan yacni si fiican aan u fahmin debit entry and double entry-ga so si aan ugu xasuusto qaabkan ayaan isticmaali jiray waa qaab aad u fudud aad fahmi kartid kuna sahlayo in aad isticmaashid so markasta ayaa ahaan D waxay u taagsan tahay ma u istaagsan tahay debit C waxay u istaagsan tahay credit so debit waa markasta waxaa lagu rejiskareeyaa dhinacaada laftigaan C sidoo kale right so shaxdan soo qaadana so debit wuxuu waa left credit is right side so qaybta ugu horeysa aan EDA ayaa waxay u dhigmataa asset drawn and expense so markastaba asset-ka and drawn-ka and expense-ga ayaa debit entry halka liability-ga and equity and revenue ay tahay mid credit entry so halkani ayaa waxa si fiican ugu fahantay ama picture aa ka qaadatay markasta oo aragtay asset ama drawn ama expense in a debit ay tahay markasta oo ay ku soo martay liability and equity and revenue income in a tie credit marka aan aragno how to make double entry haddii aad double entry aa sameynaysid ama laba account wax effect gareyna aad registerinaysid waa inaad u fiirisaa afartan steps oo muhiimka waa inaad fahantaa ko title wuxuu muxuu yahay ma hal account oo effect ku yahay ma laba account miya in waa inaad title waa inaad fahantaa midda labaad waa inaad fahantaa natural-ka wuxuu yahay five pillars of accounting waa in midku yahay waa inaad fahantaa five pillars of accounting ayaa waxaan kusoo sheegnay asset-ka expense-ga liability-ga equity revenue and income oo isku mid ah midda saddexaad ah waa inaad fahantaa increasing or decreasing increase muu ku sameynaa ama decrease ayuu sameynaa waxa aa registerinaysa ama diwaanka ku qoraysa waxma increase ku sameynayaan ama waxbay decrease ku sameynaa midda afraad ah waa inaad fahantaa debit or credit shanta natural-ka ahaan kee ayay representative u yihiin oo ah debit miya mana credit so credit side maa ku rogorgarinaysa ama debit side so taas ayaa ku siinaysa picture dhammaystiran aan kusoo qaadana kan shaxdan oo ahaan owner start the business with 100,000 cash at offers
soo markii ugu horeysay ee businesska la bilaabay waxaa dhacay businesska ayaa wuxuu helay cash 100 aan at the same time businesska ayaa waxaa lagu lahaaday 1000. So accounted title ke natural ka waxa waa double entry. Maasha waxa dhacay businesski oo lacag helay iyo businesska lacag lagu laabay, so double entry. So natural of 5 billers waa ina helna marka labaad oo aan capital ke oo businesska oo lagu bilaabay oo owner ku bilaabay iyo cash ki iyo lacagtu businesska helay. Taasoo aan asset. Qodobka saddexaad waa ina ogaana ma capital increase ma ku dhacay? Ha. Marka koorus business ka qanad qasnadiisa waxay ahayd mid waxana ayna ku jirin oo faaruq ahaan maadaama business ka owner kiisa 1000 oo business ku bilaabay qasnadii owner business ka lacagti way korto every ka kaaday ilaa 100,000 noqoto. So increase ama iska dhacay. Sidoo kale cash ka ayna sidoo kale asset ki oo business ku shaqeynaya ayna increase ku dhacay. Midda labaad oo ahaan ina fahanno waxa debit and credit. Capital ka oo business ka lagu bilaabay ma credit entry ah ma debit entry. Waxaan hore soo sheegnay layer aan ku soo gaabinay oo ahayd handii aad aragtan liability, equity, revenue and income in credit data. So maadaama ay capital yani equity ay tahay oo wax owner ki ku bilaabay ay tahay waxay noqonaysaa credit side ki noqonaysaa cash ki maadaama ay asset ki business ku u yahay waxay noqonaysaa mid debit ah. Fadlan haddii aad ku cusubtay page kan oo markii ugu horeysay aad soo booqanaysaa tahay please subscribe and like and share waad ku maasan tahay waxaana casharadan dhameystiray aad ka daawan kartaa page kaina YouTube ka aan sidoo kale page kaina Facebook waxaa naga daawan kartaa Kownin Academic wa kumaan sentiin cashirkan cashka soo socda iyo isaaragti wanaagsan. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.